بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد مركور وحن ربنا نكون سلامه دمانتين سلامة الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن سقول نمي كلن بردقة يا عمبارين سقول جرا الله سمعنا يا وده ياشي كسوجي ده قال كشيء ولا ضواسة اللي قد لي ملؤدو دقمة بورها كبا بيشو مركا يتصدح لواتن كي لصور دافي كلن كاسان سقول نمي مانتي وحرمنا إن شعورتنا كوسو بندقنو سيدا أنا قصو هرجيدنو odayaashaas birmageedada ahaa oo isugu jireen wadoono cuqaal saad ka warqabtaan odayaashaas waxay ka qayb galeen kulamadii ka socday Beedhabo ee lagu dhisay maamulka Koonfur Galbeed waxaana dishay gacan ka xaq daran annagoo maanta Soomaalida Minnesota ah oo halkan ku wada dhan waxaan rabnaa inaan shucuurteena ku muujino inaan ka xunnahay dilkaas odayaashaas loo geystay si aan uga hortagno inaan kuwa kale la dilin odayaasha waa marjici loo noqon lahaa waa aayihii ummadda waa halkii ay talada ka soo baxaysay hadii odayaasha la naga laayo waxaan u maleynayaa meel ay tala nooga soo baxdo ma jiri doonto marka waxba yaan ku dheereen kulankii waa noo furan yahay waxaan rabaa waxay la daadayn doona Cabdullaahi Cabdicasiis iyo aniga ayaa daadayn doono anagoo idinkaga mahad celinayo ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen anigoo ku hadlayo magaca qoysaska ehelada iyo Soomaalida Minnesota oo dhan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo waqtigii aad u soo horteen inaad ka qayb qaadataan haatan kulanka waa noo furan yahay waxaana ku soo dhaweyn doonaa Sheekh Saciid oo sida caadada ah noogu furo aayadaha Quraanka Kariimka tafadhal Sheekh Saciid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم يا أو كحيجو وكيلك بقرك عبد الله أحمد خير فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أخوتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هذه ومهد علينا إياه dadka ka soo qayb galay baroordiiqda odayaasha caawa halkan sugayme iyo intii ka soo shaqeyso soo maamushayba waxaan leeyahay ajrakumullah inagoo dhan ilaahay ajar inaga siiyo waa arrin xanuun badan waaye runtii una baahan maaragtay in la xuso bay u baahan tahay horta sideedaba dhaqanka Soomaalida marka laga hadlayo saddex shay ama saddex arrimood oo haddaynu Soomaalinahay dhaqankeena ku jiray waxa waa mid ka baxsan waay tan mid ka gooniya bay haddadku Soomaalidu sideedaba caadiyan waayadii hore reer baadiya ah oo la islayn jiray oo dagaaladu jiri jireen markii laga hadlayo arrin laga hadlayo arrintaasu dhibaato dhacday oo laba qoys kala gaartay ama dad kala gaartay marka laga hadlayo waxa laga bilaabi jiray yaa dhintay dadka dhintay baa la eegi jiray dadka dhintay kuwa ahaayeen waxay ahaayeen maato waa sida caruurta iyo dumarka birmageyda la yiraahdaa lama taaban jirin xaasha lillah
ninka aqoon-yahanka ah oo ilaahay cilmiga siiyey ama ha ahaado maadi ama ha ahaado mid kaleetee lama taaban jirin oo wax looma geysan jirin odayaasha oday dhaqameedka da'da ah caadiyan siday ahayd iyagu waxbay kala maslaxaan haddee rag loo iyagu caadadoodu tahay dagaalba ma ahayn marka iyagana lama taaban jirin saddexdaa quruumood ama saddexdaa qolo dhaqankeennu wuxuu ahaa birmageydaaba loo bixiyey birtuba ma geedo loomaba quuraba bir innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun hadda raggii birmageydada ahaa wallaahi been idiin sheegi maayo goortii la yidhi 8 oday baa la dilay waa naxay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ilaahay indhaha idinka rid baa yidhi indhihii bay ka rideen dadka 8 oday meelay ku dhimatay qaran dumay waaye waa walba waa la dilaayayoo hadda waa iska socotay laakiin awal waxay ku rooneyd hal biliqlibay hal baa loo dili jiray laakiin 8 meel lagu wada dilay oo odayaala waxaan u malaynayaa xusuustayda haddaanan gafsanayn nimankii ugu horreeyey waayo lagu dilo meel inta la isugu keeno weliba la dilo si xun loo laayo waa arrin naxdin leh waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa horta jannadii ilaahay jannadii ha ka waraabi gacan ka xaq daran baa dishay horta iyagu ma noolaadeenoo waa dhiman lahaayeen laakiin maanta iyagu nasiib hadda odayaal annaga haddiina la dilo faa'iido badan baanba qabnaaba sababtu waxa weeye waqtiga aanu qaadan lahayna soo qaadanay wax hadda hadduu noogu harayo aan ka sugaynaana maba jiro laakiin waxaanu u taaganahay waxa waaye inta naftu nagu jirto in aanu nidhaahno war kala jooga war istaaya war hoy dhallinyaro jooga war aakhirayna ka horraysa maanta waxaan fiirinayay meel websayda nin baa dhintay ninkaas Soomaali ma ahayna wuxuu ahaa Turki inuu ahaa baan u malaynayaa sarkaal buu ahaa ninkii qabrigii baa la qodaa mas madow baa ku soo baxaya waa la qodaa mas madow baa soo baxaya mid kale la qodaa mas madow baa soo baxaya adigu si loo duugay garan maayo ma ogtahay innaga waxbaa ina sugaya wax weyn baa ina sugaya nin ilaahay u gargaaray maahee adeerayaal rag iyo dumarow wallaahi waxbaa ina sugaya aakhira ina sugaysa aakhirana meel lagu ordo meel cayaareed maaha camalka aynu samaysanaynana waynu naqaan nin ilaahay u hagaajiyey oo ilaahay toosiyey oo maaldadow iska ilaaliyey oo naftadeed iska ilaaliyey oo xaraan iska ilaaliyey oo ilaahay aqoonsaday ninkaas ayaa badbaadaya laakiin ninku hadduu u bareero horta khislooyinka ugu xunxun waxa waaye dilka dhibaatooyinka 7 muhlikaad bay ku jiraan ninku mar hadduu wax dilo wax uu reebayo oo male marba hadduu dhiig galo wax uu dhaafayaa ma jiraan wuxuu arko waa dilaya waayo wuxuu isleeyahay laakiin naxariista inay iska furan tahay wuxuu leeyahay meelaha madmadow buu galaa qalbigiisa balaayaa ku taagan walwal baa ku jira dhulku wuxuu ku noqonayaa taaka u diraaca ama dhudhun ama wuxuu ku noqonayaa taako dhulka la saaraba dhulkaas weynaado ilaahay dhigay ka dhigaya buu ku noqonayaa marka amaanta odayaasha ayna ka dhintay ilaahay jannadii ha ka waraabiya iyagu maanta jannay dabaalanayaan ilaahay idinkiisa laakiin kuwii dilayow xaggee ku sugantihiin xaalkiinu muxuu ku sugayaa maanta fiiri yar wiilkaygu dhalay London wiilaa curadkaygu dhalay baa London lagu dilay yarku jaamacad buu dhiganayay wuxuu ahaa 21 jir yarkii 3 nin oo Irish iyo 5 maqan waxay ahaayeen toori bay ku dileen isagoo dukaanka inta loo yeertay baa meesha lagu dilay waa maqasheen baan u malaynayaa laakiin iima taqaanin internetka ku jirta
saakan waa la hadlay yarkii inankii maxkamad baa la saaray adigu waa la qabtay dagaal badan baan galay Soomaalidu waa dagaalantay runtii si fiican bay uga qayb qaadatay London waxay noqotay 3 nin baa la soo qabtay 3 nin maxkamad baa la geeyay annaguna step by step booliisku talaabtu qaadaba waa la soconay halkan kala socday talaabtii la qaadaba waa la soconay waxay qabanayaan waa la soconay wax kasta waxaanu qabsanay annaguna waxaan ku dadaalnay wiilkii tag dhimay laakiin taariikh inuu kaga tago oo Soomaali dambe aan lagu dilin ciyaar iyo ku dhiman baa dagaalkeedu galay inay Soomaali dibka loo geysto meel kasta ha joogeen in laga daba tago oo aan laga harin ilaa laga arga cadaaladda lagu aarsado in laga harin waay nimankii waxa lagu xukumay min 4 sano 3 nin labana waa la raadinaya waxa irmaando laba buug samay buugga labada buug mid waxa waa scientific midna waa literary labada buug Soomaaliha u noqoto taariikh oo ha akhristeen jiilka dambe iyo kuwayna ka sii dambeeya ka akhristeen isagu waxa economist waxa dhaqaaluhu bartay laakiin sharciga xaggana sharcigu ku bartay waanu isla soconay waxaan idin sheegayaa nimankii odayaasheeni dhintay laakiin waa in taariikh laga reebaa taariikh waa in ka hartaa maxay ku biyay dambi qotilad sababta loo dilay yaa anu wali ma fahmin hadii ma qaran cid kale waxa oday kolna loo oran maayo cid min soo dilay loo oran maayo laakiin wax kale waa la sheegi karaa biyay dambi qotilad war maxaa loo dilay odayaasha taas inuu kuma filaa waa inaan helaa taariikh aynu odayaasha kala harno si aan hadda u sheegay inankii halkaa taariikh odayaashaas buugooda la qoraa wax laga qoraa laga sheekeeyaa la xusaa meeshii la istaagaba laga sheekeeyaa dhowr shirar oo aan anigu kolba joogay anigu waa kaga hadlay odayaasha iyo dhibaatada socota wax badan baan kaga hadlay laakiin waxaan idin sheegayaa ilaahay samir iyo amaan ayna ka siiyo qoyskii ay odayaashu ka tageenna samir iyo amaan laga siiyo xaasaskii iyo carruurtoodiiba innagoo Soomaaliyayna ka wada dhinteen samir iyo amaan Allah ayna ka wada siiyo laakiin waxaan idin leeyahay intaas inuu kuma filaanaysa samir Allah ayna ka siiyo ilaahay ayna ka siiyo wayna ka siinayaa walaalayaalow inta wax qorta inta taariikhyahanka inta wax og ha ka daba tageen kiiskaas oo meeshuu lugta la galaba laga soo saaro meeshuu lugta la galaba ha laga soo saaro si aynu u akhrisano bari u ogaano yaa waxaan leeyahay idinkana ajar Allah idinka siiyo innagana samir iyo imaan Allah ina ka wada siiyo ilaahay kuwii dilayna indhahay naga rideen indhaha Allah ka ridee kaba dhahay indhihii iyagana waxaan leeyahay ilaahay gacanteena ha soo geliyo oo aynu halkaa ka daawano iyagoo la tooganayo ama xabsi ku soo galay ilaahay hayna tuso salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Maxamed Abuukar oo ah Somali Banaadir community ku soo dhawo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان odayaasha hooyooyinka iyo dadka sharafta loo isugu yimid halkaan oo dhan waa idin salaamaya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maanta waxaynu isugu nimid inaan u bareerdeeqno odayaashii liidriska u ahaa Soomaalida gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose u ahaa oo si gardarra ah lagu dilay aad iyo aad ayaan ugu xunnahay reerkoodii iyo dadkii ka dhintayna tacsiibaan u direynaa aad baan ugu xunnahay anigoo ku hadlaya reer Banaadir Shabeellaha Hoosena wax ku leenahay waxay ahaayeen odayaashii magacii Shabeellaha Hoose masalayay oo raadinayay si loo sameyn lahaa maamulkii Koonfur Galbeed waxay hayeen
hawshii loo igmaday waxa weeye leadership gobolka ayay ka ahaayeen gobolka wakiishay inay uga soo qayb galaan halkaas waxaa dishay gacan ka gardaran dadku waxay ku tilmaamaan inay dishay al-shabaab laakiin al-shabaab ma dilin sababtu waxa al-shabaab baabuurka dhan bay gubi lahaayeen ama dadka baabuurka saaran dhan bay layn lahaayeen dadkani si gaar ah ayaa lala soo degay oo aqoon wajigooda la garanaya gooni baa lala degay gooni baa loo laayay dadkii kale la saarnaa waa la fasaxay marka halkaa waxay ka caddaynaysaa in loo dilay ujeeddo ha ahaato ujeeddo siyaasadeed ha ahaato ujeeddo aano cid garanaysa ma la yaqaano marka dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye maalin walba dad baa la dilaa waxa la leeyahay waa la baarayaa wax la soo baarana male we don't know say wax u jiraan ma intelligence ka naga xun ma police-keena aqoontooda yar ma kaalintii dawladda ka qaadan lahayd ayaa baabaasan lama yaqaano dawladdii dhalatay 2006 ilaa hadda wixii dhaca waa la baaraa baa la yiraahdaa wax la soo saarana ma jiro marka waa wax cajiib ah wax yaab leh dawlad shaqadeeda waajibkeedu waxa weeye inay xoog saarto raadiso si dib mar dambe u dhicin dhibaatadan dhacday si xal loogu helo oo dadkii sameeyay loo helo haddii kale isla wadadii waa lagu soconayaa maalin wax baa la dilayaa maalin wax baa la geysanayaa ilaa madaxtooyada laga yimaado oo dad lagu laayo marka wax inoo harsama ma jiraba magaci dawladna waa sheeganaynaa cid dawladda taageer ilaalinaysa ma jiro cid dhowraysa ma jiro marka waa wax ya very sad ayaan ku jirnaa mugdi aan ku jirnaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mugdiga ilaahay naga saaro dawlad baynu nahay 60kii xorriyad qaadanay dad badan oo aqoon-yahan baan lahayn jirnay marka waa loo baahan yahay dad police baa jiray waagii hore aad experts uga ah dambi baarista hore ka helaya qofkii ay qabtaan qofkii wax sameeya caawi dadkaasi aqoontoodii mee xagee way jiraan marka waxaa loo baahan yahay ilaahay ha inoo keeno dawlad caadil ah oo hawsha qabsata raadisa dadka experts-ka oo shaqada yaqaana u fara dhuudhuuban oo ummadii dhibaatada haysata ka saara xaqi dadka u soo saara cadaalad ilaahay u suga ilaahay inuu noo sahlo ayaynu rajaynaynaa waxaynu rajaynaynaa inay noo timaado dawlad qeyr qabta oo ummadii wax u tarta wax u qabata ummaddu way dhiban tahay xaqiiqdi reality waa la dhib badan baa la qabaa marka qof secure ma jiro marka qofka bini'aadamka noloshiisa wuxuu u baahan yahay inuu secure helo amaan inuu helo haddaadan amaan helaynin waa halis aad ku jirtaa marka dadka Soomaaliya ku nool kulli waa dil suge haddaynan helin dawlad protect garayso caawinta marka aniga shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu xumahay dadkii ku dhintay lagu dilay odayaashii masaakiinta lagu dilay iyagoo waxba geysan oo hawl soo qabtay gurigooda ku soo laabanayay gacanka gardaran dishay oo ilaa haddana waa baarayna la yiri waxba laga hin marka aad baan ugu xumahay tacsi baan u dirayaa intii reer ka dhintayna ka dhintayna Allah u naxariisto Allah ka samarsiiyo aad buu mahadsanyahay walaalkeen maxamed abuukar Somali Banaadir community waana kaga mahad celinaynaa ereyada qiimaha lahaa uu noo soo jeediyay haatan waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo adeer Cabdi Xuseen Cabdi Kurud insha Allah taala Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta ka soo qayb gashay matqana tacsidan aan kaga hadlaynay odayaashii iyo ismadii lagu laayay meesha la yiraahdo buur xakaba agteeda oo sida matqana waxashnimada ah matqana bini aadamnimada ka baxsan loo laayay inta ka soo qayb gashay halkan joogta isin leh matqana gabdha leh wiilal leh sheekh leh shariif leh waa maatan yihiin mahadaas ka bacdi Soomaalidu waxay tiraahdaa
ninku gowracay hoos kuma jiido nin asagu ku gowracay hoos kuma jiido hal la dilee dil qorshaysan hal lagu dilo si kasta hal lagu dilo aqal xumaha loo dilo dawladda maanta inoo dhisan waxa madax u ah Xasan Maxamuud maalintii uu meeshan wuxuu ku yimid doorasho waa la doortay Soomaali baa dooratay madaxweynihii wadanka loo doortay madaxweynihii wadanka ay Soomaali u dooratay hadda maanta waxaan u arkaynaa horta markaan halka joogno madaxweyne gobol baan u arkaynaa madaxweyne Soomaaliyeed uma aragno shicibkiisi oo hoostiisa lagu leynaa oo meel walba lagu leynhay wali ninkaas oo ka hadlaaya oo la shicibka yaan la leynin waryaan sidan yeelay waryaa kan leh war dambiiliha la soo qabto wali ma hayno Soomaali oo dhan waaba sheegay oo isma jira culimaa jirta nimanku culimay ahaayeen ismay ahaayeen waxay ahaayeen indhihii dadka marka indhaha aan ka ridnaa loo dilay dilkana dil qorshaysan buu ahaa mid kale waxa la yiri nin naagtaada raba gabadhayda guurso laguma karo gabadhayda guurso tan waa taariikh wey 8 isin oo la doortay oo yaani matqaana aan lagu shubay oo shir Soomaaliyeed oo maamul lagu dhisay ka qayb galay oo gurigooda u soo socda oo baabuur matqaana dad la saaran yahay wata in inta laga soo dajiyo madaxa laga toogto haddana aan laba isweydiisay oo odayaashaas maxaa lagu dilay war see odayaasha loo dilay war dadka dilay maxay ahaayeen aan midna toona aan la dhihin waa taariikh way dhigan tahay taas way dhigmaysaa ilaa waxay jiraysaa intii qof Soomaaliya jiro intii qof Soomaaliya jiraysaa horta ayagu jannay galayaan Allahu naxariisto samir iyo iimaanna Allah naga siiyo xamar dad uga sactiyay maarag 8 oday baa inta la soo qabsaday gowrac lagu taagay ama madaxa laga toogtay marka taas wayna dhibtay waan ka xanuunsanay ilaahay ha nooga boogaydo waa mid ugu horeysa mid kale taariikhday galaysaayo waligeed adduunyada intay jirto arintaas arrin baaba'aysa ama waxaynaysa ma aha ummadda wax kasta ka dhaxeeya waa Soomaali waa Muslim meel bay wada degaan waa qoys yar waa wada qaraabo iyo wada Muslim iyo wada magaciisi way marka sidaa darteed horta ayaga Allah u naxariisto waa sidaas iyo nabadgeliyo aad buu maasan yahay Adeer Cabdikurud adaladii qiimaha lahaa iyo qaayaha uu noo soo jeediyay haatanna waxaan ku xujin doonaa aan ku soo dhaweyn doonaa Cali Dalmar bismillaahir rahmaanir rahiim assalatu wassalamu ala rasuulillah dadkan sharafta leh oo meesha isugu yimid culumo waxgarad dhalinyaro dumar oo nagala soo qayb galay baroordiiqda waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaanu isugu nimid baroordiiq nimankii meesha lagu laayay jameeco oo buur ka tirsan oo odayaasha ahaa ilaahay ha u naxariisto jannadii Allah ka waraabiyo wax yar haddaan dib u noqdo ma ahan oo kaliya odayaashaas horta odayaashaasi waxay ka dhasheen markaan dadka baro curadkii Soomaaliyeed bay ka dhasheen waxay ka dhasheen Soomaalida ugu degaanka ballaaran oo raas Kambooni ilaa raas Casayr meeshii udub Soomaaliyeed ka mudan yahay reerkooda u degan yahay oo meel ay maaragtay dadka ay ka dhasheen uu soo galo tig ku yahay aysan jirin waxay ka dhasheen dadkii culummada Soomaaliyeed ahaa waa ogtihiin oo dadka inta aniga igu filka ah amaba iga waaweyn hadda culummadii waa bateen qolo waliba maaragtay wadaadda yeelatay inta aniga igu filka iyo inta iga waaweyn hooyooyinkood waxa mehriyay odayaashaas culmadoodii fiqigaas noo geeya maaragtay gabadha wiilka igu mehriye fiqigaas noo geeya maaragtay quraan ha igu dhigo cunugee dadkii la dhihi jiray bay ka dhasheen ma ahan maaragtay aanay ayaga kaliya
laga soo bilaabo cali mahdi lagu keeno ninka la yidhaha xasan sheekh saa unbaa loo laynayay laynta iyo dagaalka iyo dhibaatada soomaaliya ku dhacday dadkan la qabnaa laakiin waxaa noo dheer oo u dheer beeshaan in maaragtay la laynahayo dadkii soomaalidu ay oran jirtay birmigeedada la oran jiray waxaa ka mid a odayaashaas oo kale oo odayaasha dhaqanka ah meel kastaa lagu laayay laga soo bilaabo tawfiiq waxaa lagu laayay laga soo bilaabo abtu halkaas hadda meesha la yidhaahdo jamaame baa lagu laayay waxaa lagu laayay gobollada dhexe waxaa lagu laayay baalkii muqdisho waxaa lagu laayay baydhabo waxaa lagu laayay ilaa 279 qof baan 1 iyo 2 dhihi karaa oo culummo iyo dumar ayeeyo caruur haysata kuwa uur leh macallimiin dugsi haysta ay ka mid yihiin isla markaas waxa laynayaa waa hal beel marka waxaan leeyahay dadka sidaas loo laynayo oo ilaa waqtigaas la soo laynayay maanta ay ugu daran tahay laynta waxaad arkaysaan media u dambeeyay baa la yiri markaas la yiri ninka hadda la sii sido waad arkaysaanoo 9 baa la isdul dhigay hal meel sidii ari dibaaxi nin abdi baa ka hadlay wuxuu yiri ninku dilay hoos kuma jiido taas anigu kama hadlayo inuusan ii tacsiyeynayn ninkii dilay waan ogahay waxa kale u dheer beeshaas dhulkii ay deganayd oo bahalkii ceel lahaa oo beer lahaa oo magaalo lahaa ayaa maaragtay laga barakacinaya oo tuulooyinkeedu baa xataa la gubaya beerahoodii baa maanta waxa ku jirta makiinado oo maaragtay bahalkii rakale uu falanaya marka waxaan leeyahay waxaan ku soo gabagabaynayaa 3 dardaaran qolada wax laynaysa kollay ilaahay ka cabsan mayso inaysan dhiig islaameed daadin horaa looga waayay inaysan xoolo islaameed dhicinna horaa looga waayay oo taas ma oranayo laakiin haddaad wax laynaysaan war almiino dhaqankii soomaalida u noqdo birimageydada iska daaye oo dumarka iyo odayaasha iyo culummada iyo baalkii caruurta ee dugsiyada dhiganaysa hala iska dhaaf taas qoladaas kula dardaarmaya qolada la laynayo oo la genocide-ka lagu sameeynayo waxaan kula dardaarmayaa war waxaad nabad ku weydeen soo bare ku heli maysaane nabad ka shaqeeya ayagana taas aan leeyahay intaasaan ku soo gaabinaya qolo kale la dardaarmaya waxa ila la yaab leh oo wax lala yaabaa qolooyinka sida loo laynayo oo ilaa cali mahdi saa loo xasuuqayay oo ilaa iyo hadda maaragtay sida loo baabiinayo oo dhulkoodii iyo maaragtay waxgaradkoodii maaragtay sida loo rifoogayo waxaan la yaabay waxay leeyihiin 61 xildhibaan bay ku leeyihiin dawladda ayaa la yiri mooga aniga wasiirada iyo maaragtay agaasimayaasha inay wax ku leeyihiin kaba warhayo laakiin waxa xaqiiqo la ii sheegay inay 61 xildhibaan leeyihiin waxaan la dardaarmayaa 61 xildhibaan warbeeshu haddana wax u qabanayn nacamle uma baahnaa ka hor wareega ayaan kula dardaarmayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa maadsantahay cali dalmar haddana waxaan u yeerahayaa oday dhaqmeed Mr. Machino kusoo dhawo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته oday dhaqameedadii waa la isugu yimiyo rag badan baa soo galay aad baan idin salaamayaa dadkiina sharafta leh oo ka soo qayb galay baroor diiqa inuu isugu nimi oo ku saabsan 8
birmageydo oo lagu dilay agagaarka Burakabo loona dilay si waxashnimo ah marka hore waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu jannadii ka warabiyo ilaahay waxaan ka baryeynaa eheladii ay ka tageen inuu samir iyo iimaan ka siiyo intaa kadib rag badan baa ka hadlay dhaqanka Soomaalida iyo dilitaanka waa wax ina ku cusub weeye dadka magaca birmageydada loo bixiyay oo birtu ayan geeyin waa la qeexay oo waa la sheegay waa noocyada laga hadlay weeye waxaynu aad uga xunnahay kulligeen waxaynu aad uga xunnahay in si camdi ah oo ula kac ah loo laayay nimanka culimada ah oo gudanayay waajibaad qaran waajibaad gudanayay ka yimi shir lagaga tashanayo ayaha dadka Soomaaliyeed oo gobolada dega una socday guryahoodii waa wax laga naxo weeye wax fool xun weeye inta waxa sii dheer sidii rag odayaal ka sanqariyeen ilaa iyo hadda lama hayo cid loo qabtay cid maxkamad la keenay cid la yiri waa lagu tuhunsan yahay cid la yiri way ka damaysay ilaa iyo hadda kolba xogogaal anigu intaan ogahay lama hayo taasuna waa la yaab waa makaag way wax la yaabo weeye in falka culayskaas leh oo noocaasa aan ilaa iyo hadda wax talaaba laga qaadin oo la baarin oo la raadin iyana hadee waa su'aal meesha taagan waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay horta iyaga waxaan uga baryeynaa inuu jannadii ka waraabiyo eheladoodii iyo intii ka damaysay iyo dadka Soomaalida iyo deegaanka ay ka yimaadeenna ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh waa mahadsan yahay Machino mar labaad haddana waxaan u yeerayaa adeer Maxamed Nuur Gaani kusoo dhawo سيدا هذا واحد عن محاول عن لما يرهون واحد سيدا ودعان واحد انفرمشنا سيدا واحد عن يوحي كدمي يوحي لقبتي وحيال بدن باكر فيرست واحد كهالي رئيس وزراء هذا الوحو كبلابي وحوش بهذا الشيء كفو قف بعض الولاد وحي عداتين شباب دلين شباب واحد ليه جري نبديت كي iyo cadawgii yaa dhihi jiray anu markii way cadaatay aqligayga warkii dameeyo oo soo sheegana wuxuu yiri waan haynaa qaar baan haynaa kii hogaamiyana waa haynaa kuwii kalena waa ku daba jirnaa iyo qolada ka dameysayna ku daba waa haynaa wiir hadii dadku maqlaayeen meedii dadku waa dhageystaa sida badan waxa ka dheereeya ku turkuntaanta حاجة ضد بس إذا كنت هاي ضد بدر الله لا ترى أنا وقت كفاية معي تلفون كلها الله سراكيل الله الله سياسيين الله الله يحروا عشان هجام بيل هاي هجام بيل هاي سيدي القصة وذينا يدك يصور وذي سيد دقة اليوم على طول دقة واحد بروح عليه عيدهم بالدينسينا يا صباح باور بعدين تاجني ضد مساكني هاي إنه وحكي من قبيل والقات isla markaas waxaan garanaynaa waan markaas aan dambi ahayn lama layn jirin inkastoo malgoodu galay meel kasta ay mari jireen xamar bay mari jireen meel kasta ay mari jireen wax loogu raadgo waa waxyaalihii dhacay waa waxyaalihii intii mataqaana afgoo iyo wadanka la mid ah iyo markay intuu dhaxaysa ka dhacay wax ku raad leeyahay ilaa ma aadna ka biqmeen waxaas ay hayeen raad gadashay ahayd wixii lagu laayay kuwa kale ahayd raad gadasheed bay bakol waxa loola soo loogu fariistay hal loo maleeyo ninka yiri shabaab ma ahayn ninka hogaaminaya ayuu ahaa wuxuu sheegay nin baa noolaado wuxuu yiri shabaab bay hayeen nimanku wada waa ninka hogaaminaya ninkiina waa dhintay illa aragtay ma jirin marka waxa weeye waxyaalo badan baa jira haddii askartii sheegtay ama farmishkii dadkii meesha joogeen
hadeed meesha waxa yaal marka labcanaantiiba caanaha daadshay labcanaantiiba caanihi daadshay yaa qaban kara yaa qaban kara intaas waa wax yar oo information oo meel ka taabtay waxaan ka digahayaa hub qoryo saaran yihiin iyo taangiyaal iyo dayuurado dadku haddii caqli leeyihiin maxamed siyaad ninka badan ma jirin meesha mareena waa la ogaa meesha mareena waa la ogaa maalinka xamar soo galahayeen ciidamadii ka soo noqday dadka xasuuqayo meeshaas yaa watay inta taangi iyo inta bal ahayd waxaan ku dhaaran karaa meeshaan jooga inaan ka wax ka badan inaan la wadan qaarna waa la wareegay qaarna waa la gooyay ma maqlaysaa dadkaas ka bacdi may dhasheen way joogeen maanta baabuurta inta fuushan dadka shacbiga iyo odayaasha ku hadadhaya oo moodhaya inay mataqaanaa waxay rabaan ku sameynayaan haddana shaatiga waxaan ka qaatay dawladda waxaad moodaan والله وحلي رحتان مدح نقطتين واجي ما حد تقول لين سال راي الدولة ولقيت لينش ده يرهدن راي الدولة ولقيت كذا لينش ده أنا كمان الكربة كذا تبى صعطه دولة محمد سيادة تنجياش يدرك ودتك لينش ده وبعديها كوع السوق مين كوع السوق يودي ولا كوبياري عقل قصاص كوبياري أنت كوا ذا وحي كرد عيا وحي كده مويسر وجي تاسوي قد جنين نيجي حد أو نبدأ كده البحيول حدتكوا يبوق لما بحنا nin rabbi leh looma dardaar weliyo nin rabbi leh looma dardaar weliyo taariikhda waxaan ku maqlay 16 sano baa gaalkii dadka dhan oo u sujuud jiro wabiyaasha ku marahayay agtiisa ku marahayay baa lagu hayo laga eriyay dadkii ka eriyay dadku waa meeshu sheegay dal maro dadkii diinta la soo doonin jiray weeye shar iyo khayr labada waa yaqaanin haddana waa hayaan bal hadalka hala duub ma garatay inta tan waxaan ogeysiinaynaa aan u sheegaynaa xaqan ka biqinina alxaq yucla wala yucla ahay baa yiri waxa jira meel kasta way lagu sheegaa ninkii barlamaanka u digahayay oo walaalkay Allah dambigiisa Allah dhaafay waan ka xumahay waxa hadda meelahan nimankan hadda meelaha wax ka duuba waxyaalaha siima daayaan wax yar bay ka sii daayaan ma garatay inaan hadal ku dheeraado wax muhiim ma baanba barlamaanka markasta waa la hadalnaa telefoon baa kula hadalnaa ma garatay meel bay ku xireysan yihiin adduunka waxa xukuma guddada kooxda ciidanka leeyahay iyo janada ma taqaanaa waagi maxamed siyaad qaarna ay tantayaasha ah qaarna ma taqaanaa isbatooraha aba wadanka dhabba xukuma anigu hadda madaxweyne ma eedayn hayaba waxyaalo badan baan hayaa ma garatay wax uu qaban karay wax kale midna lama arko marka nimayo waxaan leeyahay xaajada sideetay u ogaada oo u dhabagala ma garatay u dhabagala فهميسا وأنا أدعينا هيا أنت أنا ما سين adeergaani aad buu u mahadsan yahay hadallada qiirada badneed uu noo soo jeediyey waxaan filayaa waa la isku raacay waddanka in ay dad kala haystaan oo maaragtay in badan ay dowladda awood lahayn waa la isku raacay maaragtay eedantu noocaas ay u badatay marka hadda waxaan u yeeri doonaa haddii ilaa yidhaahdo dhanka dumarkaan u leexanaynaa waxaan u yeeraynaa Safiya Cali ku soo dhowo walaal okay bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudaniye marwooyinba waa salaamantiin dadkiina ka soo qayb galay baroor diiqdan ka dhacday meesha waxaan idiin sheegayaa waxaan ka socdaa gobolka Soomaaliland marka adeerkay wuxuu yiri waqooyi may soo hadlin amba waqooyi baan waaran ka xumahay dhibaatada loo goystay gobolka Shabeellada Hoose ee lagu xasuuqay odayaashoodii sideedda ka mid ahaa gobolka Baydhabo ka qayb galaya shirka markay ka soo baxeen la shirqoolay ee la dilay aad iyo aad baan ugu xanuunsanayaa marka aan hadalka ku sii badanaynin kuwii la dilay iyo kuwii guryahooda la gubay iyo kuwii la kufsaday iyo kuwii barakacay intiiba waan ku xanuunsanahay dadkii dhintayna Allah u naxariisto dadkay ka dhinteenna samri iyo masaadiq Allah ka siiyo way naga wada dhinteen waanu ku xanuunsanahay waanu ka xunnahay waxna kama qaban karno hadda laakiin waxaan sheegaynaa halkan ka cadeynaynaa geerida inaanu ka xunnahay sida loo dilay inaanu ka xunnahay sida loo xasuuqay inaanu ka xunnahay sida loo dhacay inaanu ka xunnahay haddaan wax ka qaban karay haddaan bixilaa laakiin nasiib darro laakiin waxaan halkan ka cadeynayaa inaan ka xunnahay Shabeellada Hoose iyo dadka u dhashay sida loo galayo marka waxaan dhihi lahaa Soomaali harta Allah Israaciil laakiin aan Israaciil baan u maleynayaa sababtoo dadkii masaakiinta culimada ahayd ee diinta lagu tagi jiray ee adduunkana baalka kaga yaalay taariikhda dagaalka lahaa haddana saas loo galayo ma fahansani marka siday ku dambeey doontaba Ilaahay baa og
laakiin waan ka xunnahay waanu ka xunnay haddaan ka soo jeedo beesha Soomaaliland waan ka xunnahay boqolkiiba boqol dadka la xasuuqayo ee dadkoodii la laynayo ee culimadii laga dilayo caruurtii laga dilayo ee guryihii lagu gubayo kollay dadka halka jooga ma og wallahi say ku dambeyn doonaan laakiin anagu waanu ka xunnahay boqolkiiba boqol intii dhimatay Allah u naxariisto dadkay ka dhinteen sabriya iman Allah ka siiyo intiina ka soo qayb gashana waa mahadsantiin dadkii soo abaabulay Abdullaahi uu kamid yahayna uu mahadsanyahay kulligiinba wada mahadsantiin culimada khiyaarta marwooyinka caruurta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad ay muwaasantay walaasheen Safiya Cali waa ka gudoonay tacsidaas imaarada Soomaaliland ay nala qabaan iyo shacabkeeda haddana waxaan u yeeri doonaa hadii la yiraahdo dhanka dhalinyarada u jallaacaynaa waxaan u yeerinaa Cabdisalaan Sheekh Cabdullaahi ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaantiin dadka meesha jooga waa salaamantiin anigu hadalka ku dheeraan mahayo waxaan rabaa inaan 3 مسج أديره صدق قلو أرت الصومالي وحلا هاي الصومالي وين ومهسنتين تعسيدي على نجار سوق بقشين ومهسنتين سلادين تي أضياشي أما الصومالي لان هاتشوجين أما بطل لان هاتشوجين أما شوب لان هاتشوجين الصومالي أردن جيرد وين نقول تعسيين وأنا أقوم هذا علينا وأنا أضيال الصومالي أردن كده انتبه هاين مسج كاس الصومالي ما له مسج ككلا waxaan u dirayaa dawladda anu dawlad ma oran karo laakiin nimanka xamar jooga 40,000 oo amisom ah ayuu rangareeyaa Xasan Sheekh Maxamuud 40,000 oo qalabkoodii iyo wax allaale wixii u baahnayeen caalamku siiyay ayaa xamar jooga marka macnaha tacsiibaan direynaa waanu ka xunnahay ma doonayno waxaan u baahannahay 40,000 buu haystaa intaasoo kun oo ciidamo Soomaaliyeed loo magacaabo ayaa iyagana ya meesha maxay jooga marka waxaanu doonaynaa inay yiraahdaan waanu ka xunnahay kama yeelayno inay yiraahdaan waxbaanu ka ogeyn mag baanu ka bixinaynaa sidii ay u yiraahdeen Shabeel meesha la yiraahdo Markonton bal hadda hadalka u fiirsada Soomaaliyeed odayaashan 8 bay ahaayeen 8 waxa ka sii horeysay boqolaalan baa ka sii horeysay odayaashan dad bay isleynayeen oo ilaa iyo muddoba ay dagaal ka dhaxeeyay Shabeellaha hoose meesha la yiraahdo saad oo la socotaan dad badan baa laga yaabaa inuu la soconin meesha la Markonton magaalo degan oo caruuri iyo reeri iyo magaalo degan oo sida hadda Minneapolis oo kale loo degan yahay ayaa shaatiga dawladda niman wata oo dabaabaadkoodii iyo maxay ahayd militarigoodii iyo qalabkoodii wata ayaa ku soo duulay markaas waliba la gubay oo madaafiic lagu garaacay saad la socotaanba marka oohinta orgiga ka weyn 8 oday waxba yeelan hadalka hadda yeelan ku waxaynin dadkan waa dad loogu talagalay in la baabiyo waa dad loogu talagalay in laga raro meesha ay degan yihiin balada Soomaaliya saa la socda midna waxaan u sheegayaa dadkan ka dambeeya dadkii ka dambeeyay ama soo qaban qaabiyay dilka foosha xun iyo kuwii ka sii horeeyay ee gubay Markonton iyo Janaale raggii Talyaaniga 60 sano ka hor meesha la yiraahdo la foole saa la socotaanba la foole maxay kula baxday waa lafihii reerka la yiraahdo Biyamal ninkii falaadha kula dagaalamay nimanka cadeeyay magaalka ee adduunka u baanta haysta nimankii la dagaalamay maxay ahayd inta diidanaa gumaysiga nin madow oo ka tabar yar horta malayn mahayo inuu ka rari karo wadanka ay degan yihiin taasaan u sheegayaa dadkii waxaan ka dambeeyay ee awal horena ka dambeeyay marka hadalka ku sii dheeraan mahayo sidoo hadda u sheegay ninkii la oran jiray oday iga horeeyay wuxuu yiri nimanka wax duuba badana ma soo daayaan maxaa yeelay dadka wax duubahaya iyo dadka wax soo deynaya iyo meeshan maxay ahayd baarlamaanka dadka wadanka jooga waa la haystayaal sida odayaasha loo laayay ayuu nin walba u baqahayaa marka waxaan codsanaynaa waxaan u sheegaynaa qolada meediyaha inay runta ka sheegaan laftoodu wixii ay ka duubaan dadka shacabka anagu waxaan ku hadlaynaa shacabka Shabeellaha hoose magacoodaan ku hadlaynaa marka dadkan dad baa laga laayay waanu ognahay 85% waanu ognahay dadkii ka dambeeyay dilkan in badan baanu sameeyay dadka Soomaalida waxay tiraahdaa dad reerka la yiraahdo dir maalmood professorka maxaa Ismaaciil Sheekh Shariif baa wuxuu yiri halka waxa lagu soo gaaray safarka direed
wax badan baanu samaray laakiin maanta hal laga bilaabo waanu iska celinaynaa wixii nagu soo duulay iyo wixii maxay ahayd dhibaato nagu haya saasaan u sheegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdisalaan sheekh cabdullaahi aad u mahadsan yahay hadallada qiirada badnayd uu noo soo jeediyey haatanna waxaan u yeerayaa dhinaca dumarkan u jaleecay haddii ilaa yidhaahdo eedaamin ibraahim ku soo dhowow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وادي السلام رجيا دمربا نبى الله وحيري كبر باهستي سومالي هو حيتري أفكي بتشوق بجباي أفكي بتشوق ذا جباي مركا والله هذا واحد كوه لما بقرنا يبا حويان أرنتي سيد أسعتي يعني دقيقة فرح قشتي xumaantii ugu dambaysay bay noqotay uqaashi baa la iska qashay caruurtii ka daran marka de wax lagu hadlaba la garan maayo inaan iska aamusa maxay tahay sababta waxa weeyaan xaaladii aad bay u xumaatay marka waxaanu meeshaan hadda u nimid aanu aad iyo aad uga xunnahay nimankii culimada ahaa عقاشة ها أي يعني الحسوقي حيران سوماليدا أولين أي هالكا كدعي بان آدي آدو قحمهاي إهل كودي يا قرابة ودي يوم مد الصوماليدا ورنا ونقول تعسينا يا أنت كدب لبئر يا قاوم بانورانيا إن شاء الله لنعبان لكنه حق لنا يا وحبيان لا يقحمان وضيا شاء الله حسوقي وضيا شاء الله حسوقي odayaasha la xasuuqay kartayaa u dhigaya gogoshayaa fidinaya kartayaa u dhigaya gogoshayaa fidinaya oo ayaad la fadhiisan hooyadaa dibanaysa ilmaha duurka galaya gabdhaha la dulmayo odayaasha la dooxay odayaasha la dooxay kumaad baana dul saaran garhmadoob iyo shaaba gowraca lagu meershay garhmadoob iyo shaaba gowraca lagu meershay gabdhaheennii la xoog umulaheennii la doox ubadkeennii dhammaa dhalintii la xasuuq webigaa burqanaya xeebaha berberyaalla beeraheenna bislaaday bambeelmadan guranayno cambaha berberyaalla sisinta burqanaysa mooskeenna bislaaday babayga daadanaya nimcada alla noogu deeqa iyadaana dulmaysa haatan waxaan u wareegaynaa dhinaca community-ga ragga community-ga sida aadka ugu shaqeeyo oo maaragtay aad inta badan wada taqaanaan engineer waxaan u yeerayaa انجينير جبريل عافية كسدو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركه هور إله با مهدله إنا لله وإنا إليه راجعون ونديم هذا علينا يا دمانتين كسو قيب قلقات كسو قيب قشين برور ديغذن تيراين ذله حنون كاله كتمد ضد والدين عقال سوماليات ما هداس إلهي كسكو تعسيب بلارن بانو درايا هيلدي قرابدي يوم هو أي كدينتين أنا جانا تعسيب أنا سو درايا صوبته والد بي هاي ضد كاس لح السوقي رنتي وحي أهيد ماسكر bay ahayd xasuuqida oo aan geed la isugu soo qabanin
wixii laga dhihi lahaana waxaanu ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka sugaynaa international community, waxaan ka sugaynaa dowladdan annagu aanu hadda hoos joogno oo Mareykanka ah, iyo annaga dhexdeennaan iska sugaynaa wixii laga qaban lahaa, because baroordiiq iyo tacsi iyo tiraayo Soomaalidu way ka daashay, waan ka daalnay. hadda waxay maraysaa maalmo, bilooyin ma aha maalmo, qof baa halkaa lagu dilay, 8 qof ee la dilay March 23keedii bay ahayd, bishii hadda aan soo dhaafnay. waraysi lala yeeshay gudoomiyaha Buur-Hakaba baan dhageystay. waxaa cajiib ah, isla markiiba wuxuu ninkaas odayga Maxamed Axmed baa la yiraahdaa, isla markiiba BBC-du ka soo hadlay. war maxaad BBC iyo VOA ku geeyay baaritaankii dadkii la dilay iyo soo qabashadii iyo muxuu ahaa sharci keyntii xagee lagu iloobay? That's your job. shaqadiisii ma aha inuu BBC iyo dadka maaragtay hay'adaha kale uga galo. wuxuu yiri waa la yaqaanay dadkii dilay, wayna sugayeen. oo see ku ogaan kartaa in la yaqaanay? haddii la yaqaanayse maxaad u sugaysay inta xasuuqaas uu ka dhacayo? haddaad taqaanayse ma soo qabatay? haddii la sugaayayse maad ka hortagtid? marka su'aalo badan baa meesha ka soo baxaya. anugu hadalkayga kuma dheeraanayo. arrintan arrin dhaqan ay Soomaalidu lahayd ma aha, arrin diin aanu u leenahay ma aha, arrin runtii aniga qaas ahaan waana kala tashan doonaa muxuu ahaa beesha ama Soomaali weyn. waa arrin aanu haddii wax laga qaban waayo runtii choice kale ama fursad kale aanan lahayno ay noqonayso in international community loo gudbo. international community waxay ka dhilaayeen aanu u gudubno. for example halkan baan hadda waxaan ku soo qoray International Court of Justice waxa la dhahaa jiro, waxay leedahay if crimes against humanity la sameeyo oo widespread ah oo faafay ama systematic ah oo dad lagu beeganayo, qeexaas waa war crimes baa la dhahaa. waa war crimes. Bosnia bay ka dhacday, Suuriya bay hadda ka dhacaysaa, meel walba ka dhacday, laakiin Soomaaliya cid ka hadlaysa anagu maan arag. dadkaasna dhintay allaha jannada ka waraabiye, cid u maqan oon ahayn Soomaali weyn. arrintan arrin beel maaha, arrin beel maaha. berri adiga ku qabsanaysaa, walaalkaa bay qabsanaysaa. saan maanta isugu soo wada baxnay arrintan dhexda loo xirto, warqado aanu qorno, senataro iyo representative baa halkan jooga. hadda anuu saakay waxaanu la kalwanay anuu gruuba Senator Amy Klobuchar gooni baan ula baxay. waxaan ballan baan rabaa inaan kaala samaysto arrintan darteed. qof walbo maaragtay naga midana muxuu ahaa arrintaas inuu sameeyo way tahay. marka waan u duceynayaa marxuumintaas, aniga qaas ahaan waalidka ii ahaa, ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. gacan ka xaq daran baa dishay, yaana iloobin. wabilaahi tawfiiq. General Jibril waa mahadsan yahay. waxaan rabaa inaan raaciyo arrintan ka dhacday Buur-Hakaba zona Jameeca. horta dowladda federaalka I don't think inay wax ka qabanayso because tii madaxtooyada ka dhacday maalooda Salaajeela wuxuu lahaa waxaana lagu daray guddiga oo maaragtay soo baaraya arrintii madaxtooyada ka dhacday. wuxuu sii raaciyay u dhahay guddiga la magacaabay ayaga naftirkoodaaba ahba dadka maaragtay hawsha ka dambeeyay. calaa kulli xaal tan dowlad loogama fadhiyo, waa inaan dacweynaa oo international community aan ka dacweynaa oo aan sidaan looga harin oo laga daba qaataa. annaga Soomaali American baan nahay, wajiyo badan baa noo furan. I don't think dowladdan xamar ka jirto in wax laga sugayo. haatanna waxaan soo xirnay oo qadka telefoonka ku jiro nin ka mid ah siyaasiyiintii bartii maamulka lagu dhisayay. waa maamulka Koonfur Galbeed ee ka kooban Shabeellada Hoose, Baay iyo Bokool. waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. intuu ka ogyahay isagana tacsiidu nagala qayb qaadan doonaa. tafadal Maxamed Xasan. waxaa la yiraahdaa Maxamed Xasan Faqe. bismillaahi rahmaani rahiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
marka ugu horeyso soomaalida xafladdaa joogtooday dhammaantood waxaan kusoo jeedinayaa asaasisaanka salaan kadib waxaan rabaa inaan uga barakeeyo ummadda isku soo baxday soomaaliyeed xilaasilka u shaqaynaysa ummadii soomaaliyeed ee lagu yaalay muxuu ahaa degmada buura kale taasoo ahayd arrin aan dhaqanka soomaaliya soo marin oo dhaqameedyo aan waxu reebsan sidaasa oo isloogistay sidaa darteed intiisa kala qaarisay iyo intii oo buuqa ka soo xeerkasha soomaaliyeed gobol kasta oo soomaalida ay ka yimaadeen oo ugu nabadgelinayaa waxaa leeyahay walaalayaal dadkaasi soomaalida ka dhinteen waxay ka dhinteen gaar ahaan ummad halkani hadday ka soo jeedeen ahaayeen waxayna ka soo jeedeen gobolka shabeellaha hoose kuwa ku damqateen dhammaantiina ama gobolka ka soo jeeda ama soomaali oo idayda kastoo ka timaadeen ahaana sidaas iyo dabaduuqaas ayaan ila wadaageen inta kale arrintaasi xiriirkay dhacday maantay dhacday maamulka adiga aan ka ahay mas-uuliyiinta asaasibadeed xiriirka maanta dhacday ay dhacday ilaa inta hadda ay joogtay waxaan aad u dooday inaan ogaano dadka degdeg ah ee waxa ka dhacaya ee shaalka keentay dadka masaakiinta ah ee wada dhaqameedada ahaa waxaan xiriir la sameynay waqtiga dowladda federaalka ah waxaa loo soo gashay xiriirka gaashaanida ee dowladda federaalka aan xiriir la sameynay taasoo noo suuragelisay in dadkaasi sideeda qof ah laga qaado goobtii dhibaato loogu geystay lagu joogo deegaanka ay jeedeen oo ahaa deegaanka number conton ee gobolka sharaaca waxaan kala u dhaadceyneynaa guddoomiyaha degmada buura kale taliyaha guutada ee qaybkaasi buura kale taliyaha booliska degmadaasi iyo dhammaan shacabka ee buura kale oo waxaa dadkii suurageliyey in ay meeladkaasi ka soo qaadaan goobtii madaxayaasha ku waayeen keeaana degmada buura kale taasoo isdiimatay in dowladda federaalka ah ay ka qaado meesha geesada reerkiisaanednabadashan halkaasoo gudba muddada wixii ka dambeysay hadday noqon lahayd istaasi aan la sameynay maamulka in arrintaasi dabadadheer aan ku sameyno dadkaasi rasuulka ka dhigay inaan ogaado in arrintaasi ay ku dambeeyeen afar qofood ilaa hadda in gacanta lagu haayo oo loosta lagu eedeynayo dilka nimankaasi taasoo baaritaanka uu sii socdo afartaas qof baa lagu xaqiijinayo in gacanta dowladda federaalka ay galeen maamulkeena ka kooban 3 boqol oo maamulka baayidakooda gacan weyn ayaan kasii tagay annagoo kaashanayna shacabka ka soo jeeda deegaanadan runtii waa arrin waxyin labeeyahay waa soomaalida waxaan rabaa inaan barno inaan arrimaha qaarkood kaga harin oo ay dhammaadaan sababtoo ah in odayaal intuu iska laayo iska tago oo aan laga hadlin lagu xayaandaraa dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa iskaashi inay nagala samaysa arrintaasi annagana ka dowladda goobta galbeed ee soomaaliya ay bakool iyo shabeellaha hoose maamulkiisa baan nahay waxaa sabab nagu ah in aan arrintaas ka gaaro gudaha
arrintaas bilowdiika ah waa isaga dhexjeediyaa ka magaca maamul ahaan magaca madaxweynaha dowladda goboleedka koonfur galbeed maxamed xaaji cabdinuur galbeed oo ah runtii nin dhalinyaro ah oo kasoo jeedo gobolada maanta caawa dhibalaha leysaan ee dalka maraykanka oo ah reer minnesota magaciisa loo soo hadlaya iyo madaxeyga waxaan mar labaad idin leeyahay waan idinla darsaday milistii iyo garoodiiskay aad u samayseen walaalaheenna weli yaayay jidkaasi waxaadna muujiseen walaaladimo waxaadna muujiseen inay tahay soomaali iyo isla darsanayso oo ay dhammaatay waxyaalihii beeshumaa ee sad dugsi ee cadaalada iyo jaahilnimada inta labaad xaqiiqa waxaan u faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inay faa'iidaysto maamulkaan anigu waa xiriirka ka ahay oo dhibaatooyin badan ay kala soo degteen xagga aqoonsiga waxaan gacan weyn iyo mahad ballaaran halkaan ugu jeedinayaa in markii ugu horeysay ee aan ku dhawaaqnay soddonkii bishii maarso inay noo suura gashay inaan bishii maarso in madaxweynaha aan doorano soddonkii bishii maarsana madaxweyne ku-xigeenka micnaha waa gaartay wixii ka dambeeyey waxaan taageero uga ka helay maamulada la aqoonsan yahay puntland maamulka horeedka puntland madaxweynihiisa goladiisa wasiirada golaha shacabka iyo shacabkii deegaankaasi waxaan ka helay taageerid siisii oo ah qoraal ah ayayna ka helay waxaan kaloo ka helay deegaadin iyo taageerid maamulka jubbaland oo u hogaamiyo axmed mareere shacabkii ku-xigeenadiisa shacabka iyo dadka ku nool saddexdaa gobol oo jubbada hoose gere iyo jubbada dhexe labadaas taageerid waxay noo muujiyeen in ay horseed ka tahay dowladda puntland goboleedka in soomaaliya in ay ka hirgesh ay rabaan muxuu ahaa maamul goboleedyo waxayna muujinaysaa dhiirigelinteena dhiirigeliyeen in ay yihiin aabaha iyo aasaasiyaashii dowlad goboleedyada saka ka dhigtayseeda wayna xusi doontaa taariikhda anigana ayadaasi waan u haynaa waxaana noqon doonaa kuwa kaga dayda wanaagaasi ay horseedeen labadaa maamul waxaan kala socodsanayna dowladda federaalka ah inaysan indhaha iska tirin oo ay taageerto oo ay geysto gacan bidixaynta ay ku hayso saddexdaan gobol maamuladooda waxaan kala codsanaynaa dowladaha iyo international community oo ayaga hore aqoonsi u siiyey maamul goboleedka jubbaland in aysan dhegeysan kuwa ku taamaya maamul goboleed haysan oo ku kooban lix kaasoo annaga shacabkeena ay ku leeyihiin jubbooyinka balse annaga raacayna dastuurka iyo nidaamka iyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladda soomaaliyeed iyo international community ay wada galeen ayaa waxaa loo balaadaatay inaan islo saddexdaa gobol oo ka kooban shabeellaha hoose baay iyo hotel kaasreeda statekeena qabana annaga waxaa magaalo madaxda ah magaalada baydhabo magaalo madaxda labaad ee xagga ganacsigana waa magaalada marko ee gobolka shabeellaha hoose walaalayaal waxaan u baahan nahay taagiridiina dadka si aad joogtaan soomaaliya gaarsiin wixii xaq ahaayeen ihiisaasaan ka codsanaynaa haddii ay jiraan dadwaadeena oo la qalday oo loogu jeestiyey lix gobol in ay ka maqan tahay waxaan ka codsanaynaa lix gobol oo dastuurkal ahayn saas ay ku baxeenna ay gacanteena oga baxeen inay tahay heshiis caalami ah oo wadada iyo international community-ga iyo dowladda federaalka ay wada gaareen xildhibaanadii soomaaliyeed ee heshiiskaas ee dowlada ka soo jeeday ayaana micnaha markhaatiyadu ah in saddexdan gobol maamul ay leeyihiin oo jubbaland loo yaqaan saddex
waxbaa doolno waxaana waa inay ku israaci karaa oo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan wadaaga sidaas darteed waan u baahnay taageeradiina waan u baahnay inaad noo faafisaan waan u baahnaa dhinac kasta inaad kala soo qaasiyataan anagoo talada xaafilo ah maamulka dhiigaas soo socda ilaaha ku noqo waxaan ku dhawaaqi doonaa gurigii wasiirada maamulka meesaayaa yeelan doonaa cid kastoo soomaaliyeed oo dhibaatana ka dhalatana waxaan diyaar u nahay wada hadal iyo wada xaajiid waana ka soo jeedaa si kasta ah in wax lagu xalliyo sida caaladiisa aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladaas qiimaha leh aad ii tirigeliseen adiga oo jeeda baydhabo inaan ka kasla shaqooga qayb qaato jiiqdaasi iyo taageeridda maamulka aada loo samayseen waa dhibaatadii dhammaan inta kasoo qeybgashay ka dhibaata waxay ahayd inuu na siiyo waxa uu ka ogyahay iyo inta uu kala socdo marxaladii annaga hadda aan maanta isugu nimi ee baroordiiqda ahayd inuu na siiyo intuu ka ogyahay iyo wuxuu kala socdo marka saasoo la socda ma ahayn siyaasad wax kala qaybinna ma ahayn midna annagu hadda meeshaan isuguma imaan inaan gobol ka mid a gobollada soomaaliyeed aan ku taageerno waxaan isugu nimi baroordiiqdaas sideedaas oday iyo dhibkii loo geystay inaan ka danqannay oo aan ka soo horjeedno oo haddii aan annaga ka danqaninna ay socon karto oo meelo badan ay gaari karto marka sababtaasay ahayd sababtaan usoo xirnay anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaawada waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii waqtigooda na siiyey iyo dadkii meesha ka hadlayba iyo odayaashii hadallada qiirada ahaa ka soo jeediyey iyo dadkii communitiga ka socday walaalaheen aad bay u mahadsan yihiin waxaan marka rabaa inaan dadkoo dhan aan u sheego inay khudbadii noo xiran tahay shirkii halkaan noogu xiran yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu